asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu kulanti wacan dawd yaal halkan waa telefishinka qaranka soomaaliya ku soo dhawaada warka habeen qodobada wararkeenana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee soomaaliya mudane maxamed xuseen rooble ayaa guddoomiyey shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee soomaaliya oo looga hadlaya amniga dalka dardargelinta doorashooyinka diyaar garowga shirka golaha wadatashiga qaranka iyo qodobo kale wasiirka warfaafinta shirka agaasimayaasha wasaaradda iyo hay-adaha dowladda ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada baydhabo ee xarunta gobolka baay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee soomaaliya mudane maxamed xuseen rooble ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socday urur goboleedka igad qodobada kale ee dibadda wararkeena waxaa ka mid ah dowladda nigeria oo burburisay in ka badan 1 million oo ah tallaalka covid-19 hagaag daawadayaal intaasi waxay ahayeen qaar ka mid a qodobada wararkeena iminkana u diyaar garooba warka iyo kuwo kale oo faahfaahsan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee soomaaliya mudane maxamed xuseen rooble ayaa guddoomiyey shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee soomaaliya oo looga hadlaya amniga dalka dardargelinta doorashooyinka u diyaar garowga shirka golaha wadatashiga qaranka iyo qodobo kale wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalk ee soomaaliya senator cismaan abuukar dubi ayaa faahfaahin ka bixiyey shirkaasi bismi illahi raxmaan raxiim waxaanu joognaa xaruntii dowladda xafiiska ra-iisul wasaaraha waxaa soo dhammaaday oo aan hadda ka soo baxnay shirkii khamiislaha ahaa ee golaha wasiirada ee galab kastoo khamiisa ka qabsoomi jirta xafiiska prime ministerka shirku maanta runtii wuxuu lahaa muhiimad aada u weyn waxaana lagaga hadlay arrimo taabanaya nolosha iyo xaaladda dalka shirka uu shirgudoominayey ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya injineer maxamed xuseen rooble xubnaha golaha wasiiraduna ay si buuxda uga soo wada qayb galeen waxaa lagaga wada hadlay kow dardargelinta doorashada waa ogtihiin doorashadii way jiitantay mudday soo socotay senatarkii ugu horreeyey waxaa la doortay julaay 29-keedii ilaa haddana doorashadii way socotaa runtii arrintaasaa goluhu maanta aada isla soo qaaday ra-iisul wasaaruhuna ku tirtirsiiyey in la dedejiyo doorashada xaaladdu waxa weeye doorashadu jiitankeedu wuxuu keenay arrimo badan wuxuu saameeyey dhaqaalihii wuxuu saameeyey noloshii dadka wuxuu saameeyey maalgashigii wuxuu saameeyey deeqii caalamiga ahaa wuxuu saameeyey shaqadii maalinlaha ahayd ee dowladda oo dadkii mid qof waliba wuxuu leeyahay doorashan aadaya iyo mashquul baan ahay iyo hawl baa lagu jiraa marka si arrimahaas oo dhan looga baxo golaha wasiiradu galabta wuxuu guddoomiyey in la dardargeliyo doorashada qaranka sida ugu fiicanna ay u dhacdo waxaa kaloo ra-iisul wasaaruhu uga warbixiyey xubnaha golaha wasiirada madaasha oo shirkeedii uu qabsoomi doono 7-ka bisha waa loo diray tigadadii iyo diyaaradihii iyo hawshoo dhan waa laisku dib riday 7-ka bisha ay halkan isugu imanayaan madaxdii madasha qaranku si loo dardargeliyo doorashada isla markaana loo sameeyo waqtiga ay ku eg tahay iyo deadline-ka si shacabka soomaaliyeed ay u ogaadaan waqtiga doorashadu ay dhammaan doonto arrimaha doorashada oo inagu raftay maanta golahu aad buu ugu dheeraaday qodobkaasi qodobkaas buu ahaa qodobka labaad ee maanta uu ka hadlay golaha wasiirada lagaga hadlay waxay ahayd oo aada u muhiim ahayd amniga amniga waa lafdhabarta dalka amnigu wuxuu saameynayaa nolosheenoo dhan amnigu waxa weeye lafdhabarta qarannimada sidaa daraaddeed ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiiradu waxay isla garteen in la dardargeliyo amniga maadaama lagu jiro xilli doorasho oo aada u adag xilliga doorashada iyadoo mar walba waajib tahay in amniga kor loo qaado haddana waxaa laba goraaleba lasii adkaynayaa xilliga lagu jiro doorashada si loo sugo amniga wuxuu faray ra-iisul wasaaruhu hay-adaha amniga dhammaantood gaar ahaan wasaaradda difaaca wasaaradda gaashaandhigga wasaaradda amniga hay-adaha amniga in ay shaqadooda labanlaabaan shaqadooda amniga ay labanlaabaan si ay inoogu dhacdo doorasho ammaana oo codeeyaha iyo musharaxiinta iyo dadweynuhuba ay u galaan doorasho nabadqaba doorasho fiican xaalada dalkana gacan bira loogu qabto arrinta amniga runtii iyadana aada baa loogu dheeraaday waa qodobkii labaad ee laga hadlay waxa kale oo maanta laysla soo qaaday oo aada u muhiim ahayd abaaraha oo xaalad adag lagu jiro ra-iisul wasaaruhu arrintaa wuu faahfaahiyey kolley dibna wuu kasii sharaxi doonaa xaaladda abaarada lagu jiro iyo dhibaatada iyo ilaa hadda
jawaabaha ka yimi saaxiibadeenni caalamiga ahay iyo howlaheenni iyo waxyaabaha xukuumaddu ugu talagashay ra-iisul wasaaruhu kulley uu ka hadli doonaa maantana aada ba arrintaa looga hadlay. Waxaa kaloo maanta shirka golaha wasiirada lagaga hadlay arrinta caafimaadka, waxaa soo laba kacleeyey oo hirkiisii saddexaad ina soo gaaray COVID-19-kii qaybtiisii omicronka, arrintaana golaha wasiiradu isla soo qaaday in guddiyadii dib loogu yeero coronaviruska ka shaqayn jiray ee xukuumadda ahaa. Arrimaha ugu waaweynee maanta shirka golaha wasiirada lagaga hadlay taasay ahayd. Xooggoodana wuxuu ku dhacayay arrimaha siyaasadda, doorashada, madasha shirka iyo qabanqaabadeeda ee laisu imanaya si loo helo deadline-ka doorashada, iyo arrimaha amniga oo runtii dhammaanteen ina taabanaya. Intaasaa shirka golaha wasiirada maanta lagaga hadlay. Waana mahadsantihiin ka agaasimayaasha iyo sidoo kale hay-adaha dowladda ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Baydhabo ee xarunta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya mudane Cabdulaahi Xayir Ducaale ayaa warmurtiyeedka shirka laga soo saaray warbaahinta u akhriyay. Dambaxa agaasimayaasha guud ee sanadka 2021-ka xiriirka agaasimayaasha guud wuxuu si weyn ugu faraxsan yahay si haboona u qabsoomay bambixii xiriirka agaasimayaasha guud. Shirka kulanku wuxuu si gaara ugu mahad celinayaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo martigeliyey kulankaas, sidoo kalena wuxuu bogaadinayaa dowlad goboleedyada ka soo qayb galay Hirshabeelle iyo Galmudug. Kulanka oo socday muddo 3 maalmood ah waxaa ka soo baxay qodobadan hoos ku qoran: 1. Hay-ad walba waa inay horumariso wada shaqaynta ay la leedahay dhigooda ee dowlad goboleedyada. 2. Waxaa la isla qaatay hay-ad walba oo hoggaan ka ah mashruuc ama barnaamij inay caddayso hay-adaha ay la wadaagayso fulinta hawshaas mas-uuliyaddooda iyaga oo kaashanaya xafiiska ra-iisul wasaaraha. 3. Xafiiska ra-iisul wasaaruhu wuxuu u xilsaaranyahay xiriirinta, korjoogteynta iyo taageeridda fulinta howlaha hay-adaha dowladda. 4. Waxaa la isla qaatay tubta xiriirka iskaashiga agaasimayaasha guud ee 2022-ka oo hay-ad walbana kaalinteeda qaadan doonto. 5. Shirka xiriirka agaasimayaasha guud inuu noqdo mid bil walba lagu qabto xafiiska ra-iisul wasaaraha maalinta Isniinta ee u dambaysa bil walba. 6. Bambaxa xiriirka agaasimayaasha guud in la qabto 2 mar sanadkiiba oo kala ah bisha Juun iyo bisha Diseembar. Kan ugu soo horeeya bambaxa Juun sanadka 2022-ka wuxuu ka dhacayaa Hirshabeelle, Diseembar isla sanadka 2022-kana wuxuu ka dhacayaa dowlad goboleedka Galmudug. 8. Waxaa lagu heshiiyey in dhammaan hay-adaha tiirarka ay ka tirsan yihiin u gudbiyaan halbeegyada toortabinta u leh oo waqtiyeysan caddaynayana miisaaniyadda lagu fulinayo iyo halka uu ka imaanayo. 9. Waxaa la isku waafaqay in la daadejiyo tiirarka ilaa heer dowlad goboleed. Sidoo kale, 10. Waxaa la sameeyey guddi ka kooban 5 agaasimo guud iyo guddoomiyaha guddiga qaranka shaqaalaha reedka ee dowladda ka kooban oo uu hogaaminayo xogayaha joogtada ee xafiiska ra-iisulaha siday dib u eegis ugu sameeyaan xuquuqda agaasimayaasha guud. 11. Kulanku wuxuu bogaadinayaa howlaha soohdimaynta dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah iyo guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha howlaha uu wado, wuxuuna ku boorinayaa hay-adaha ay khusaysay federaal iyo heer dowlad goboleedba inay kaalintooda ka qaataan taageerinta guddida madaxa bannaan ee xuduudaha iyo howlaha ay ku hawlan yihiin. 12. Waxaa la isla gartay in laga qayb qaato gurmadka abaaraha dalka saameeyey. Agaasimayaasha guud, maareeyayaasha guud iyo guddoomiyaasha hay-adaha madax bannaan ee dowladda waxaa la isla gartay oo loo qoondeeyey inay 20% mushaharkooda bisha January 2022-ka ugu deeqaan dadka ay abaaruhu saameeyeen. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa xafiiskiisa ku qaabilaya wafdi ka socday urur goboleedka IGAD oo soo gaaray maanta Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa xafiiskiisa ku qaabilaya wafdiga ka socday urur goboleedka IGAD oo hogaaminayay xogayaha fulinta ee urur goboleedka IGAD, kaasi oo markaasi ay ka wada hadleen xoojinta wada shaqaynta IGAD iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha siyaasadda, amniga iyo dhaqaalaha. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa soo dhaweeyey hirgelinta xarunta sare ee IGAD ee u adeegsiga aafooyinka iyo ilaalinta deegaanka oo IGAD ay Muqdisho ka furtay. Xaruntu waxa ay taageeri doontaa hirgelinta
qorsheynta qataraha cimilada ee dalalka gobolka ee ku bahogay urur goboleedkan IGAD. Golaha wasiirada ee Koonfur Galbeed ayaa maanta ansixiyey miisaaniyadda Koonfur Galbeed ee 2022. Markuu soo idlaaday shirka golaha wasiirada ee Koonfur Galbeed ayaa waxaa warbaahinta wixii looga hadlayay shirkaasi kaga warbixiyey wasiirka wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeed Mudane Ilyaas Cali Nuur. geko taariikhdeeda 28 bilyan 2021 mayba qabsoomay shirkii golo wasiirada oo shirka doomiyay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftigareen. shirkaas iyo mayba warbixin la ku dhuunsaday dhowr wasaaradood oo ka horeeyay wasaaradda amniga iyo wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda walbarashada iyo wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyo. Ka horeyntii mayba wasiir ku-xigeenka la ku dhuunsaday amniga guud ahaan Koonfur Galbeed ninku warbixiyey, inkastoo nimanka nabadiidka markasta iska dayayaan intii amniga iyo qalqal geliyaan oo mayle raay sumeelo qaar waxaa ku tuuran, haddana saas eta laakiin magaalooyinka badansho intii amnisho iyo sugunyi nimanka nabadiidkana meel kastana mayle raay warbixintii lagu hayo dhaqdhaqaaqsho lala socda, qaarshoona mayle raay iska dayayaan intii oo markastaba amniga sidii uu ka qalqal geli lahaayeen faa'iidada iyo ku helaayeen amase inka jarta oo keliya eta wala tuurni ii mayle raay sumeelo saa walka tuurni walkiridni ii raayeen fadaayan daraad diyeelay marka mararka qaar shoo walhaanta tuurayaan, taasna dhaqdhaqaaqsho lala socda iyo wasiirka ku warbixiyey. May kaleedoo warbixin ku dhuunsaday wasiirka maaliyadda ayaa warbixin ku dhuunsaday miisaaniyadda uu siinanka talagalay sanadkii laxdhaafi warbixinnoosi iyo sanadka 2022 miisaaniyadda linka talagalay intii eeta 30 milyan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay munaasabad ay ku qalinjabinayaan in ka badan 1,000 arday oo dhammaysatay heerka koowaad ee jaamacadda. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Dr. Cusmaan Abuukar Dube ayaa mahadcelin kadib ardada ku booriyay inay ka shaqeeyaan horumarinta dalka. Dhalinyarada Soomaaliyeed iyagana waxaa xil ka saaran yahay difaaca dalka, amniga dalka, horumarka dalka, gudashada waajibaadka dalka, isxilqaanka, tacabka, nolosha dalka. Warqad meel taalla haddaa taallo sugi maysid dowladda hoose inay qaadayso Cumar Finish qaadaye waa inaad adigu qaadaa tirada aniga leh anaa qaadaya guuleysta hambalyo reer Balaasma. Taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliya ayaa maanta booqday isbitaalka weyn ee magaalada Baydhabo. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cusmaan Cabdi Muuse iyo wasiir dowlaha wasaaradda howlaha guud ayaa waxa ay markaasi qayb kala ahaayeen kormeerkan taliyaha, wuxuuna dhaqaatiirta isbitaalka ku ammaanay taliyaha shaqada ay u hayaan bulshada iyo guud ahaanba deegaanada Koonfur Galbeed. Maanta waxaa joognaa Baydhabo oo ah meelaha ugu shaqada badan markii xarumaha caafimaadka laga hadlayo. Isbitaalka weyn maxallaha ii sheeg ee gobolka Bakool asagana Dr. Cabdinaasir aan ku wadaa, isbitaalka weyn ee gobolka Bakool asagana wuxuu u baahan yahay in khalabeyn xoog leh loo sameeyo iyo inta Baydhabo la rabay in ka badan in meesha la gaarsiiyo. Laakiin waxyaabaha soo qaadna waxay ahayd inaysan booqashadu noqontii ugu dambeysay ee markasta ay isbitaalka yimaadaan. Hadda dadka masaakiinta oo taba taryar oo u refer gareysana inay xamar oo kale aadaan oo halkaas ay muxuu ahaa qalliimada qaabka ku galaan, markay yacni waa sharaf inuu ardaydiisu u yimaado iyagana dhakhaatiirtana uu macalinkoodii u yimaado oo markaas muxuu ahaa yacni ayagoo ku filan oo ka adag oo wax qabanaya oo ilaa haddaba shaqeynaya maasha Allah, misna markii macalinkoodii ay tusaan meeshii gaareen. Saraakiilka tirsan laamaha ammaanka iyo hay-adaha garsoorka ee galmudugga ayaa dhuusamareeb waxaa uga furmay tababar lagu baranayo sidii loo xoojin lahaa ka hortagga askaraynta caruurta. Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee galmudug Mudane Cabdi Maxamed Fiido ayaa isdul istaagay sida ay muhiimka u tahay joojinta in caruurta la askareeyo. Ilmaha yararka iyo dumarka oo ay iyagoona askariga iyagoon da'dii askariga gaarin xataa
laga dhiga la askareynayo ama daryeel xumada hayso ama kawar qablaanta hayso dumarka kadaalika intaas uu ku saabsan yahay waxaa marka annaga nagala rabaa ka isteed ahaan inaan ka faa'iidaysano raggan garbeyga fadhiya xuseen iyo towfiiq mustawaha ay xambaarsayiin wixii casharo ama duruus aan ka qaadanana lagu camal falo sanadaha fooda nagu soo haya in caruurta iyo haweenkaas step step ama tallaabo tallaabo loola socdo daryeelkooda dhibka haysta inaan la askariyeelo la qasbin dumarka kadaalika inaha sorta waxaan maanta ka hadlaynaa waxaana nooga faahfaahin doonaa waqti iyo juhdi. Tababar ku saabsanaa sharciga badaha ayaa maanta loo soo xiray askar ka tirsan ciidanka ilaalada xeebaha dalka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumeysiga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya mudane Cabdullaahi Cumar Abshirow ayaa kulanka soo xiray wuxuuna ka mahad celiyey ciidanka ilaalada xeebaha shaqada wanaagsan ay u dhabar adeegayaan qaranka. Waxaan soo gorgoyeynaynaa qaybta maalmahan aan wadno oo ah in shuruucii isdhexgalkii horumaradii laga gaaray inaan soo gabagabeyno. Waxaana idinku dhiirigelinaa inaad sii wadiin wixii qaala waa dowladda Soomaaliyeed aad bixin doonto oo ciidanka booliiska gaar ahaan ciidanka ilaalada xeebaha Soomaaliyeed u baahan yihiin. Waddanka siduu hore u ahaa wuu ka duunaanaa sanad ka dambeeyo, waa isbeddel ay imaanayo. Waxaan ku laaban doonaa sidii 80-meeyadii aan ahaan jirnay ee baddeena aan kharashkeeda ula soo bixi jirnay, dadka xatooyada ku hayana aan isku dhicin jirnay. Daawadayaal, halkaa warka aad kala socotaan waa telefishinka qaranka Soomaaliya iminkana wararka kale ee caalamka waxaa ka mid a. Dowladda Nigeria ayaa burburisay in ka badan 1 million oo ah tallaalka xanuunka COVID-19. Wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi Nigeria ayaa burburisay in ka badan 1 million oo ah tallaalka COVID-19, kuwaasi oo dowladdu ay shaacisay in uu dhacay. Wasaaraddu waxaa kaloo ay sheegtay in tallaalkan uu ka dhammaaday waqtigii loogu talagalay in la isticmaalo, waxaana loo adeegsaday goobaha waaweyn ee qashinka lagu gubay ee dalkaasi. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa 7-dii bishan baahisay in qiyaastii tallaal ka badan 1 million ay markaasi dowladda Nigeria shaacisay in aysan suuragal ahayn in la isticmaalo, isla markaasna ay dowladdu go'aan qaadan karto, iyadoona tani ay noqotay tallaabadii ugu horreysay oo dowladda Nigeria ay guud ahaanba ku joojisay tallaalkaasi oo ka badan 1 million kaasi oo dowladdu shaacisay inuu dhacay. Wagaag daawadayaal, guud ahaan intaynu kusoo gabagabaynaynaa warkanu aad ka daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliya, warka xigeenta aan isku arki doono nabadgelyo.